laba beelood oo walaalaa isla markaasina wada dega deegaanada koonfurta magaalada Ceer Gabo ayaa maanta heshiis ka gaadhay nin hore loogu dilay deegaanka dhaabeeda ee halkaasi. Guddida Talo iyo Tawfiiq oo muddo badan heshiiskan dabada ka riixaysay sidii la isugu keeni lahaa, waxaana maanta labadan beelood ee walaalaha shir wadajir ah ku qabteen beerta Nuur ee magaalada Ceer Gabo, kaasi oo lagaga heshiinayay nin muddo sanad ka hor lagu dilay deegaanka dhaabeeda ee koonfurta magaalada Ceer Gabo. Waxaana kulankan ka soo qayb galay maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceer Gabo, madax dhaqameed kala duwan, guddida beelaha heshiisiinaysay iyo labada beelood ee heshiisku ka dhexeeyey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka sheegay wixii labada beelood ku heshiiyeen guddoomiyaha guddida Talo iyo Tawfiiq ee hormuudka ka ahaa heshiiskan iyo Boqor Faysal Cismaan Baraag. Ilaahay waxaan ka baryayaa Jannada inuu ka waraabiyo dhammaanteenna samir iyo iimaan laga siiyo. Marka gogoshu ma aha mid siyaasadeed, waa mid dhaqan, waana mid lagaga dhawaaqayaa go'aankii guddida isku duubay ay gaadhay. Halka waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha reer Sanaag ee ka qayb qaatay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay in arrinka shaqaaqada dhaabeeda ka dhacday lasoo afjaro. Kuwaas oo ay bu'da ugu weyn ee ugu culus ahaayeen labada gacmood, labada reer ee lahaa ee Baylan Raali iyo Cabdulla Xaamud. Marka qodobada go'aanku ka kooban yahay ee nuxurkiisu yahay baan inoo soo qaadaya bismillaahi kariim. Arrinkan maanta aynu u fadhinaa ee uu gabagabada u yahay waxa weeye arrinkii ka dhacay dhaabeeda 12-kii bishii 2-aad 2014. Guddidu waxay si buuxda u aqoonsatay in dilkii marxuum Jaamac Axmed Cali Qodax ay mas-uul ka tahay beesha Cabdulla Xaamud mas-uul ka ahayd. Kow, guddidu waxay u caddaatay inaanay labada beelood midna garanayn gacan ku dhiiglihii dilkaas marxuumka geystay. Ballan baanu Ilaahay ugu qaaday inaanu soo qabanlayn ama sheegilin haddaanu garanayno ama cid garanaysa aanu ognahay. Saddex, guddidu waxay beesha Cabdulla Xaamud ku xukuntay inay bixiso mag ama diyo dhan 120 halaad oo loo raacay xeerkii u dambeeyey ee ay beelaha Naaleye Axmed iyo Bihina Cali Fiqi lahaayeen iyo 20 halaad oo guddidu ku ganaxday beesha Cabdulla Xaamud, geelaasoo tiradiisu isku dhan tahay 140 halaad. Waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay madax dhaqameedka beelaha heshiiska ku dhex maray iyo aabaha dhalay ninka dhintay oo isagu goobtaasi ka sheegay inuu ku qanacsan yahay heshiiskan ay gaadheen. Wuxuu dhaqiqadan yahay nabadgelyada la wada qaatay oo lagu qaatay guriga la yiraahdo Goof. Inta kalena waa la qabaa qoladii gogosha noo dhigtay, qoladii naga qaadatay, intaba waa u mahadcelinaa. Labadii qolo ee arrintaa dhacday dhex martay ee loo fududeeyay arrintaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, mahadan la soo koobi karin baan ugu mahadnaqaynaa. Nabaddu sidaa loo qaatay weeye, isma aanu qaban, isma hayno, dhibi ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guddida uu hogaaminayo guddoomiyaha Habar Yuunis. Waxaan leeyahay war guddoomiyaha Habar Yuunis waa guddoomiye ummadeed. Sulaadiinta ayaa arrintu ku dhantahay, kuna qaadanay. Adduun wuu lahaa iyo nidaam wuu lahaa, ba maantuu naga dhammaanaya. gacantaanu ku haynaa, diyaar baanu nahay. halka haddii lagu dhiibayo diyaar baanu nahay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka ka kala socday beelaha kale oo soo dhaweeyay heshiiskan ay gaadheen labada beelood. gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay bara saaxiibka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fulay iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceer Gabo Saalax Ismaaciil Cabaase. waxaynu maanta soo dhaweynaynaa maamul ahaan shaqaal dhiftii ka dhacday meesha la yidhaahdo dhaabeeda oo uu ku dhintay marxuum Jaamac Axmed Cali Qodax, oo maanta labadii beelood ay iyagoo gacmahaasa haystaan ay maanta halkan wada fadhiyaan. waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta hawsha halkaa kusoo gebagabowday ee iga fudaatay. kolle aniga waa ii farxad, dhib weyn iyo warwar badanna way nagu haysay haddii aanu nahay mas-uuliyiinta gobolka si gaaran aniga ii taabanaysay. run ahaantii labada guddi, horta guddiga ka timi galbeed ee beesha Habar Yuunis ee uu hogaaminayo guddoomiyaha beelaha Habar Yuunis Xasan Xuseen, waxaan leeyahay